gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal maxamed suudaan oo maanta qaar ka mid ah fiidayga gobolka awdal kula hadlayay sareeha boorame ayaa waxa uu si aad ugu dhaleeciyay xukuumadda Soomaaliland inay sabab u tahay waa sidoo kale ku dhigay in laba kiis oo coronavirus laga helay gudaha Soomaaliland taas oo sheegay in sabab u tahay duulimaadka ka imanaya dhinaca dalka ee jaarka ee Itoobiya sheegay gudoomiyaha in sabab noqon karto in kiisas kale laga helay gudaha Soomaaliland oo xanuun coronavirus isma rahantana waxa uu baaqay xukuumadda hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in gabi ahaanba la joojiyo duulimaadka ka imanaya dalka ee jaarka ee Itoobiya waxaan sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka awdal oo baaq gooni u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa hadalaysa kamid ahaa dhibta ugu weyn ee Soomaaliland maanta ka jirtay waxa weeyaan xukuumadda maanta Soomaaliland inay ku daawanayso xanuunkii adduunyadu dhan iska xidhay ee wadan waliba albaabkiisa xidhay ee qoys waliba gurigiisa xidhay dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Soomaaliland waxa weeyaan iyadoo madaxweynihii wadankan haystay uu isaguna albaabada furay maanta xanuunada ka jira adduunyada ilaahay naga badbaadiyo badbaadada kasoo kow iyo qadarta ilaahay waxaa jira tacliimaad ummadaha adduunkoo dhan ay isla qireen oo ah in xanuunkaasi albaabada laga xidho waxa ayaan daraa shacabka reer Soomaaliland maamulkii haystay inuu albaabada isagu maanta u furay isagoon u haynin maare haddii dhibtaasi maanta ilaahay kuma keenay shacabka ku dhacdo waxaa la waxa u diyaariyay aanay jirin waxaa maanta ogtiin eriboodadii Soomaaliland gabi ahaanba inay furan yihiin in diyaaraduhu gaalaabaxayeen baad ogtiin in dadyowgii adduunka oo dhan meelay ka degaan markii hore geeska afrika la ahay maanta ka soo degayaan Soomaaliland baad ogtiin qofka maanta xanuunkaasi asiibo qadarta ilaahay kasoo kow ee reer Soomaaliland waxa mas-uuliyadeeda qaadi doona madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa waxaad moodaysaa xukuumaddu inay aad ugu faanfaanayso dhibaatada adduunyada ka dhacday inay shacabkii ku dhacdo inay sii hor socotaad moodaa taana waxa markhaati ka in wasiirooyina maxay ka hore leedhaa oo isaguna xalay lahaa Soomaaliland xanuunku ku jiraa weli maanaan arag madax bulshadeeda ugu yeedha xanuun oo ku faraxsan oo iyagu qayladhaan xanuunkii u diraya waa ayaan darada maanta maamulka Soomaaliland ay jiraay maanta shacabkiisa ku hayo qofka maanta xanuunkaasi ku dhaco ilaahay qadarkiisa kasoo kow ee reer Buurama ama reer Hargeysa ama reer Burca ama reer Ciirigaaba ama reer Laascaanoodihi mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha maanta talada haya iyo xukuumaddiisa iska leh madaxweynaha waxa kale uu sheegayaa madaxweynaadu haddaad beertaadii xanuunka kaga gabanayso shacabka reer Soomaaliland ee masaakiintii nin waliba baadiye beer kama samaysan dhaqaalihiisuna uma taali kari waayey uu taali kari waayey adigu haddaad haysato meel aad kaga gabato walow madaxweynaha laftiisu yahay daadi u nugleed xanuunkaa u yahay haddii aad laakiinse beertaada kaga dhuumanayso dadka shacabka reer Soomaaliland ma haystaan meel ay kaga gabadaan adiguna waa adiga u fasaxay ma arkayo natiijo dowladnimo oo aqoonsi keenaysa oo xanuunkaasi soo wado waxaad moodaa madaxda qaar inay u arkayaan in xanuunkaasoo dadka tarabtarab u laaya aqoonsigu ku jiraan malaynaya aqoonsiga ilaahay baa haya laakiinse caafimaadka bilaa aadanku wax gorgortan iyo siyaasad la geliyo uu ka wanyahay maxamed aadan suudaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka awdal ayaa sidoo kale waxa uu baaq naxariis u diray bahda ganacsatada Soomaaliland ugu baaqay inay u naxariistaan shacabka isla markaana ay waxba u korin maciishada inta lagu guda jiro kahortaga xanuunka COVID-19 ee sida uu saameeyay daafaha caalamka ganacsatada iyo dadka wax haysta khaasatan kuwa maciishada gacanta ku haya iyagana waxaa leenahay warumada u naxariista oo waxaad haysaan ha qaaliyeynina awalba dadku waxay ku jireen markii hore oo maal la beeg bay ku jireen shacabka reer Soomaaliland maciishaduna aad iyo aad bay qaali ugu ahayd oo waxaad moodaa maanta ganacsatada qaar inay si gaara uga faa'iideysanayaan masiibada dhacday iyo badxidhanka dhacay inay si gaara uga faa'iideysanayaan oo shayga maanta kor loo qaadan aanay dadkii danyartii goynayn waa nasiib darro qofkii ganacsada ahaa isaga laftiisu hadduu ka macaashi siraa dhibtii dadkiisa uu ka macaasho iyada lafteedu waa nasiib darro mutaficaraale wararka telefishinka caalamiga aerial boora ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam geydi money exchange saxar ma leh saluug ma leh soo noqo ma leh sagsaag ma leh yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha
كسرف العجها سيدا دولار كم رايكنك يولي بس ما لشيلن سيدا أنا هاي بموي صبحان هرير مرة نفط وين سسجنا سجال جيري سنفتا علشان كم على السمعيد كله صرف لها جيدي موي كسرف جيدي ماني إكسشنجي مدام مسكن موبيل كا انت عضوض سعدك حبك صرف كتلسم واسيدا مركع دولار كاش كدي جيز را حدك سدح تضبط تضبط حدك صدن صدن شان يلا باطن حدك قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو مركز كاش دولار كدي قيسو را حبكن حدك لابو تضبو تضبو حدك صدن صدن شان يلا باطن حدك قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو حبك صرفك إيد دهب مركز دولار كاش كدي قيسو حدك هال إبر سقال حدك لحشن إبر إبر تضبو لح إبر إبر حدك قلي عدة كات ربطو كدي بقى فرقيس تطابو مركز كاش دولار كدي قيسو حدك هال هال سقال حدك لحشن أفر إبر إبر تضب اللح إبر إبر حدك قلي عدد كات ربطو كدب أفر قيستا كوحل كصرفو عدد والبو صرف لها قيد ماني إكسشنج صرف قيمة صرية أذيق عصب إيسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا معمل أذيق عصب عصر قاهي وحاو كو سحليا إن أذيق وچوغة بوريقا قاموسا قوبتا دا شقو اللعب وحاو شد أصحاب تاذي إيهل كاقا چوغة دافاها الدنيا